wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa maanta adeegyo ugu jira shaybaardho caafimaad timacharis iyo dharqaybin waxa ay u fidisay qaar ka mid ah arruurta dirbijeefta ku nool caasimadda magaalada Hargeysa mas'uulinta halkaasi ka hadashay oo uu hormood u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maxamed cilmi aadan ilka xase waxna ugu horeyn arintaasi ka warbixiyay agaasimaha waaxda arruurta axmed keyse waxna uu yiri waxa weeyaan waa shaqooyinkii maalinlaha ahaa aan awalba carruurta qaban jirnay maanta waa maalin ka mid ah oo aan ugu talagalnay inaanu koodhadh amaba aan la qadayno ama aan u xiirno oo ka mid a maalmihii hore aan soo sameyno soo socda weyaan marka maanta waxay ka mid tahay maalmo admaada dhaxanti ay soo gashay oo sideedaba aad dareemaysaa dad guryaha jooga iyo kuna yihiin dadka bannaanka jooga waxaan ugu talagalnay inaan koodhadhkaas aan dhaxanta kaga qaybino geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada maxamed cilmi aadan ilka case hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey qaar ka mid ah cadirbijiifta oo maanta kula hadlayay magaalada hargeysa oo ay gaadhsiisay wasaaraddu deeqahan isaga oo agaasimaha wasaaraddaasi u soo jeediyey ganacsatada dadka waxaysta iyo caafimaad iyo in daryeel loo fidiyo caruurta derbijiifta maanta waa maalin ka mid un howlhabeedka wasaaradda oo aanu caruurteennaa suuqa joogta aanu caawinaynay wixii la tari karayo taasoonu bulshada ugu baaqayno waar aynu caruurteenna ilaalino waar aynu caruurteenna u naxariisanno waar caruurteennaan ka warhayno waar waa waalidka ayaa mushkiladda caruurtan qayb ka ah oo waalidkan isku dhacaya ama family problemkan dhacaya qayb ka ah waxaa kaloo qayb ka ah bulshadeenna oo aan ilmaha yar u soo jeedin oo ilmaha marka suuqa ku aragto waa walaalka waa inankiinii waa abtiga waa seediga waa inadeerka waa qof inagay naga yimid oo in la caawiyo u baahan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo cidda ka yibisa xabagta waanu daba soconnaa tallaabaana laga qaadi doonaa iyagana caruurta waanu maqlaysaan waryaadheen qof walbana reerkoodii baa lagu celinaya suuqa qof joogaya ma jirayo ma maqlaysaan horta ma maqlaysaan qof suuqa isaga joogaya maala yacni oo meelaha akhlaaq darro samaynaya ma jirayo oo waa ladiin soo jeestay arrintiinuna waa arrin adag oo laga shaqaynayo taasaa muhiima dhallinyarnimada ka baxa intaa ha idinku dhammaado ma taqaan suuq iska jooga xaafadihiinnii baa laydin geynayaa qofkii kale ee waddan kale ka yimidna waxaa laga shaqayn doonaa sida loogu celin doono qofkii halka waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliinta wasaaradda qaar ka mida waxay yidhaahdeen nabaradan aan ka dhayno finaanadan aan ka siino dhaxanta aad baan ugu faraxsanay maanta inaan caruurta u imaadno aanu caawino waxaan qaban karana u qabanaka ugu imaado si loo daweeyo dharna loo siiyo cuntadana halkooga loogu keeno waxaan leenahay agaasimaha ilaahay kaajis ay siiyo shaqaalaha kale iyaguna hawsha la waday agaasimaha guud een anigu ka mid ka ahayna ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro ilaahay waxa nogu siri allah xusullah orta nina kibirka magani guri hoydi nin hoydi abi karteen nin geeri ku dhacday iyo midan midibaabiyeedi waa bilowd lakin waxaan ku tala jirnaa imika waxaan ku tala jirnaa inaan khurush u baxno oo diito howlgaabino dhakhtarka daweynaysay caruurta oo iyaduna halkaasi ka warbixisay hawsha ay ka qabatay caruurta ayaa waxa hadalkeedii ka mid ahaa waxaan ahay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka caruurta maanta halkan waxaan ku qabanaynay horta howlo fara badan ama adeegyada fara badan oo ay ka mid yihiin caafimaadkii ay ka mid yihiin cunto la siinaya caruurta iyo dhar loo qaybinaya maadaama xilligii dhaxana haddaan ka hadlo xagga caafimaadka waxaan sameynaynay waxaan sameynayna waxaa ka mid ahaa horta physical check up aan physicalan caruurta caafimaadkooda guud ahaan aan eegayno markaas waxaa xanuunada ugu badan halkan waa waxyaabaha physicalka kaga dhaca sida maqaa xanuunada maqaarka fungal diseasiska oo kale cambaarta oo kale dhaawacyo kasoo gaadha maqaarka oo kale iyagu isku dhuftaan oo kale kuwaasoo kale waxaan ku sameynaynay inaan dhayno aan markaan dhayno aan sidoo kale aan daraysina u samayno aan nambarkii markaan safayno aan daboolno sidoo kale waxyaabihii sida fungal diseasiska cambaarta oo kale dawooyin baan siinaynay oo dhiiqooyin aan mirirno loogu talagalay waxa kale aan sameynaynay guud ahaan bal horta inaanu eegno caafimaadkooda guud ahaan tirada guud ilaa lixdan way gaadhayaan waan eegnay markaa lixdanka physical check up baan ku samaynay laakiin inta xanuunka aan dheymaha u samaynay ee nabarada guud ay ku yaalaan labaatan weeyaan
afar qofna xaaladoodu waxa ka waxaan u gudbinaynaa goob caafimaad oo ku soo baarnay kadibna aan dawadiis rasmi ah ugu qoreyno dabagalna ku sameeyneen inta ka bogsoonayelmo maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa